maamulka magaalada ugu jaray ee waliba gaar ahaan kasta albaabadii magaalada ugu jaro kale ee waxaan ogeysiinaa maamulka sare iyo ka dhaxaba in laga qabto arinta wax intan magaalada si kale guurin saad cali shire inuu hoos u eego waxa wasaaradiisa laga soo qeeliyo marka walaal cabaas aad inagu hayaan nimankaas uma hayna qabteen ba salaadiin dhalinyaro iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmo ganacsiyeedka wajaale ee gobolka gabiley oo maanta la hadlayay qaybo ka mid a warbaahinta ayaa waxay markii ugu horreysay si adag uga hadleen xaaladda waqti xaadirkan ka jirta kastamka degmada wajaale waxaanay odayaashan iyo dhalinyaradan ay sheegeen in waqti xaadirkan xaaladdii ugu adkeyd ay ka jirto kastamka degmada wajaale waa siday hadalka u dhigeene waxaana ay sheegeen in badiba uu hakad ku yimday ganacsigii wax ka cashuuran jiray kastamka degmada wajaale taa beddelkeedna ay sheegeen in culaysii caqabad ay kala kulmeen kastamka degmada wajaale sidoo kale odayaashan iyo dhallinyaradan oo hadalka sii wata ayaa waxay sheegeen in badiba ganacsigii ka iman jiray dalka etoobiya ee ka cashuuran jiray kastamka degmada wajaale uu u wareegay kastamada kale ee dalka taa beddelkeedana ay sheegeen in markii ganacsatadani ay caqabad iyo culays ay kala kulmeen kastamka degmada wajaale ay door bideen inay ganacsigooda u wareejiyaan kastamada kale ee degmooyinka kale ee dalka waa siday hadalka u dhigeene salaadiintan iyo odayaashan ayaa baaq dheer u diray xukuumadda soomaaliland ugu horreeyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda soomaaliland maamulka gobolka gabiley ka degmada togo jaale iyagoo ugu baaqay in waqti xaadirkan hoos loo eego caqabadaha iyo cadaadiska iyo culayska ka jira kastamka degmada wajaale magaalada togo jaale saaka waxay ka cabanaysaa maamulaha kastamka oo cashuur ani dadku qaadi karin ku soo rogay magaaladiina laga wada yaacayo culays weyna taasi ay nagu keentay haddaan odayaashi magaalada togo jaale nahay waxaan ogeysiinaynaa maamulka sare iyo ka dhaxaba in laga qabto arintaa wax intaan magaaladu sii kala guurin loo guurin dalka ay dadku u yaacayaan waxaan ku codsanaynaa maamulka in arintaasi deg dega wax looga qabto taasoo dee ay koos garaynayso baradhadii wixii u soo geliya dalka wax walba siyaado ayaa lagaga dhiga cashuurta xataa jaadkii daantasha lagu iibinaya oo daantan waa lagala cararay marka caqabadaasaa na haysata marka waxaanu dowladda ku codsanaynaa in indha gaara wajaale kusoo eegto iyo maamuladeedaba caqabad weynna way nagu soo korisay arintaasi maamuluhuna waa dee nin iska yar gaadagba nagu noqday lagala hadlay taasoo war dadka ka daabalay sida ma qaadi karaane marka dantiisuma wataa hadalladayada dhegba uma dhigayo marka taa waanu ku cabanaynaa in wax laga qabto ayaanu doonaynaa haddaanu nahay odayaasha beesha togo jaale halkan maanta waxaan kaga hadlaynaa arin in badan soo noqnoqday oo magaalada wajaale ka jira arrinkaas waa arrin ku saabsan kastankan iyo habka uu shaqaynayo iyo dowladdiiyo mucaarad iyo maxaafidba haddii uu ka hadlay aan iyadu u joojinaynba isdhagoolaynta badanina waxyaalo badan bay keentaa dowladda waxaa la hadlayaaba dadkeedii annagu haddii aanu dadkii magaaladan ka mas-uulka ahaannahay waxaan u baahannahay in magaaladu qaybtaa kastanku uu wasiirka sacad cali shire waan salaamayaa inuu hoos u eego waxa wasaaraddiisa lagaga soo qeeliyo waxaa kastanka lagaga soo qeelayaa waa in danyartii magaaladii halkan kaga guurtay oo daantaa kale u guurtay waxay u guurteena waa in kiilo jaada oo waddo gaara loo samayn lahaa oo aan waddo gaara oo magaaladaasi ku saabsan loo samayn lahaa uu samayn waayey waxa weeye in magaaladii hoos loo eego waxa mas-uulka ah kastanka magaalada kastanku waxaa loo baahan yahay inuu dadkiisa dhaqo inuu magaaladiisa dhaqo inuu shacbiyadiisa ilaashado in qofka ka tallaabaya ee suuq ahaan iyo sixir ahaanba u tallaabaya uu magaaladiisa ku joojisto dalkiisa nooleeyo waxa weye magaala waddankuna dee howlo badan buu ku jiraa waxaa loo baahan yahay in meel walba yoyootan ka dhaco in laga hortago waxaan u baahannahay oo aan aad iyo aad aan ugu hanweynnahay in wasaaradda maaliyaddu dib u eegis ku samayso wixii magaaladan wajaale qaybtan somaaliland ku saabsan inay dib u eegis ku samayso in howlo gaara ay ka qabato wixii loo kala ah ee magaalada dhexdeeda ah wixii danyarta nooleynayana iyaguba waxii ay u qaban lahaayeen wey maanta marka wax caawiya laleeyahay wasaaradda ugu horreysa soo kacda oo wasaaradda maaliyadda haddana in wasaaraddii qayladu ay meel walba gaadho oo ay dowladdu waxba ka qaban weyda waa inagu ceeb maanta waxaan rajaynaynaa in codskaa laga bilaabo in magaalada
wixii ku saabsan wasaaradda gudduhu soo dirto wixii magaaladan dhaqaya ee qaybtan kastanka wajaha dhaqaya ay iyadu talaabo ka qaado awalba sidee ahaan jirtay kastanka wajaha wixii loo kala eejaday gudaha lagu yiminayo ee aan dhaafayn wada gaar loo sameen jiray qoriga soo galaya ee baamisirka soo galaya iyo biyaha baamisirka soo galaya iyo litirka sharaabka iyo litirka biyaha labada magaalo isku midka mar xag laga qaado mar xag laga soo qaado caqabada weyn ee haystay in ka dhex qaado loo baahan waxaanu amarka faraynaa oo aanu leenahay war guddu soo diro saad cali shirow waxa faro weyn loogu dhirinayay alle badan loogu dhirinayay wajaha loogu dhirin waay waanu meesha ka baxo waxa gorayaa loogu dhiriday loogu dhiirin waayo wajaale waxa farweyn loogu dhiirsaday ee loogu dhiirin waayo wajaale maxaa jira meeshan la hoos loo eega loo baahan waxaan ka cabanaa kastamka wajaale annagoo dad haysto kilo kilo jaada iibina ayay kilo gi jaadkii intay naga qaadeen aan noo cashuur noo cashuur waayeen marka waxaan ka cabanaa maamulaha kastamka wajaale cashuur qaadayaasha wajaale cashuur qaadayaal maaha waan man annagu noo cashuur kalban iyo qaadka ah naga qaadeen awal qaad badan maan iibin jiray in makana kilo kilo baan iibinna si aan cashuurtii gobqarnay kilogii inay noo cashuur waa noo diideen oo jiinkata korkooday saareen noo cashuur kalban nidina waa nagu diideen cashuur baan masaarif uga doonnaa dad dunyaan lahay dad kilo kilo ku xugsaanahay ya waxa weeyaan kilo kilo baan soo iibsanaa walaal kilo kilo baan soo iibsanay kasta ku cadaad aad weyn buu nagu hayaa waxa weeye waxaan iibinaa oo kilo taaba kiloga taadka masaarifan ka raadina waxa weeye walaal inta naga qaadaan ba jiinkada naga duutur hadday noo cashuuraana dawaan oo golahay garaasa marka walaal cabaas aad ay nagu hayaan nimankaas uma hayna qabteen ba anagoo masaarifan kiloga ka taynaa maamulka magaalada kastanka wajaale albaabadu wuu xiray magaaladii wajaalana albaabadu xiray dadkii uu ka raray marka waxaan leeyahay maamulka magaalada wajaale ee weliba gaar ahaan kastanku albaabadii magaaladii tugu jaalo xidhay uma uu hayaa si dhaqsaadii looga soo gaari waayena ee magaaladiisan ku dhisnaan mayso magaalo ahaan mayso khadar cabdi cabdillaahi telefishinka caalamiga badda cas 24 tv degma ganacsiyeedka wajaale ee gobolka gabil mar kasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 tv kala soco wararka u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isdhex xilliga ay dhacayaan badda cas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay bajka badda cas 24 tv waa weelka waxaa aad tabayso